waxaan jeclahay in aan yar ka taabto marka hore faysal cali waraabo injineer baad ahayd siyaasadda waxaa soo gashay anigu siyaas injineer baan ahayo waxaan islahaa marka dowlad dalka la xoreeyo shirkada ayuu ka bilow ayaan constitution company baan ahaa markii 92 aan arkay dalkii oo inaga xabaalahaynu qoyan yihiin dalkii oo dagaal ka dhacay dagaal soo keenay ayaan goostay inaan siyaasadda galo marka waxaan tegay London baan tegay 2009kii bishii February dalyarada ilaa saab oo saleebaan diriya akram ka mid ahaayeen baan shirk la qaadanay waxaan dhawar maxaa inagoo ilaahay fircoon inaga badbaadiyey oo xabaalahaynu qoyan yahay sideena isku jilaabaanu waxaan ogaanay ilaa 6 kiilo waxay naga xumaa inay ahayd leadership waxaan goosanay inaan siyaasadda galno 5 qodob baanu qaadanay kow in soomaaliland independentka ahaata oo ay mar dambe talada cidla yeelaan 2 in soomaaliland lagu xukumaa kitaabka ilaahay iyo sunnaha rasuulka caleyhi wasalaam 3 in magaalada soomaaliland system dowlad aan gacan ku soo ururinay fudda hoos u daadagta ee la sameeya dowlad welfareka bixisan daryeelka oo qof ula reer soomaaliland aan ku gaajoon ama ka qaadanna sida ay sameeyeen wadamada iskandinaafiyanka ta shanaad waxaan ku tashanay inaan siyaasiyiinta hore baarkin garayno saa u sameyso waxay dambe dagaalka soo kayaa dhacay wadii gudii nabadda ka shaqeeyay gudii nabadda gudii nabadda waa aragteen afhayeenkan ahaa waa maalintii noogu dareed bahe ilaahay waa kii nagu guuleeyey subxaana watacaala ilaahay waa kii nagu guuleeyey waatii cigaal dib loo doortay markaasay ka bilaabantay soomaaliland dib u dhiskeeda ilaahay xayr ha siiyo jannadaha ka warayo cigaal cigaal baa inoo dhisay maanta waxaanu ku ciyaarano ilmaalaba jabina waxa weeye anugu caruurteyda markaan ka yimi 2009kii waxaan ku yidhi nebi ibraahim caruurtiisu wuxuu kaga tegay calayhi salaam wuxuu kaga tegay lebadegaan annaga baraf baan kaga tegay laakiin qaar baan idin sameeya waan kuyidhi qaar la'aan si anagi igu dhacday isku dhici mayso si aadna qaw bixin naba ageen sidaasaan siyaasadda u bixin waa aragteen 23 sanaan siyaasadda ku jiray shirin lacagi weligeyga ma soo gelay soomaaliland weligey mushaar kama qaadan shacabkeygaan gelina intaa hadana waa laartiso waa la iboor jiray tii u dambaysay muraqibiintayii baa lacag laysiiyey waxa la yidhi 1,000 ka helbo toban qor baa la yidhi waa adigaan wixii ima siiyey hadana waa adiga arkaye magay arkay wadani oo dagaal bilaabay iyo ka kacay waa adiga yidhi kan isku diin baan lahay kaasi waa shiici waxa mujee waa soomaali weyn mooda waa adiga idin kaa imaka hangalaysan iyo waa adiga isaga indoorsgareeyey iyo walaalayay waxaa waxay yidhi aanu qaran baan muhiima qaran baan dooni maanta waxa weeye dalkeena arku maanta ma doonayaan hoos u galo dana waqtu xun baynu ku jirnaa wixii qalad ahaa maanta soomaaliya way ogtahay qof kasta uuku maanta awal way isku saarneene walayna shiilay maanta shacabku wuu garanayaa qofka soo maanta uu ka taagan yahay wadanka soomaaliya laakiin waxaan sheegaynaa maanta waxaynu kaga baxaynaa arrintan midni baan kaga baxaynaa inaan dumaa isqabsano inaynu maanta wixii dhexdeena hoos u dhigno waa la xisaabtan dalo taariikhdu ma ilaawiso cidii qalad sameeyey waxaan anugu diyaar u nahay see buugee uu sheegiyo kow soomaaliland markaan soo baxnay insha allahu tacaala waa badbaadada maanta soomaaliland aniga hayo danaynina cid kale ha u danay danaysta waa ogtihiin labadaa xusbee isku midka ah waa ogtihiin midkasba taariikhdiisa waa ogtihiin see ku soo baxeen tolaya garxajisaay tolaya awalaay tolaya qabiibay ku soo baxeen waa taa soomaaliland kala tagtay maanta wadi arkay kuwa garxajisaay ku hadlaya waxay ku hadlayaan wadi arkay kuwaas oo horta magacii garxajisaay dileen aad waxa ayaa garxajisaa u sheegay akokor waa ka madlif waxaas u lahay waa kuwaas maanta waxa weeye laba wadaa idiin bannaan inaa qas qashaan iyo handaba intishaan iyo inaa horor u socotaan oo shaqiga u shaqeeya hadaan soo baxay insha allahu tacaala
marka hore shiweyn aan qabanaya distoorkeena lagu ciyaarayo ayaan dib u eegina waxaan eegina wixii naga xumaaday ayaan hagaajinina insha Allahu ta'ala insha Allahu ta'ala waan awlina kood istaqama imanayo kood istaqama imanayo xildhibaan daba qabiil keen imanayo ma imanayo xisbiga keen iyo qabiil xildhibaan xisbiga keen insha Allahu ta'ala waxaan la dagaalamayna gaajada gaajada la dagaalamayna insha Allahu ta'ala musumaasra la dagaalamayna insha Allahu ta'ala qabiilada la dagaalamayna insha Allahu ta'ala ehna la dagaalamayna intuu maanta way naga buuxilaa inta waan iska naarnaa insha Allahu ta'ala tacliinta boqolki ban shan iyo toban bajetkeena gelinna insha Allahu ta'ala tacliinta ilaa sekondariga bilaash ma ka dhigina insha Allahu ta'ala caafimaadka boqolki iyo shan iyo toban qof kasta qofka soo reer Soomaaliland miya meelaha joogay waynu caafimaad hela insha Allahu ta'ala ka shaqeyna waynu samayn karnaa dalkeenu waa hodan dalkeenu waa hodan waxaan samayn doonaa sharci lagu maalgashado lagu maalgashado samayn doonaa oo u fududeeya qofkii wax wataa ee u fududeeya doona insha Allahu ta'ala walaalay waxaan ka shaqeynaa insha Allahu ta'ala inaan ciidan haybad leh samayno oo mutacallimiina samayno oo laga baqan doono insha Allahu ta'ala weysa ma samaynaa booliis nadaaf leh oo wax bartay oo shacbiga la saaxiiba ayaan samaynaa insha Allahu ta'ala macalinka waxaan doonaynaa inuu ka lacag bato wasiirkaan doonaa insha Allahu ta'ala si arday wanaagsan loogu soo baxaan samaynaa insha Allahu ta'ala maanta waxay noo yaalaa MAU la inoo taala MAU la waa inoo wada taageerna bisha afarteeda saddexda cusba isku imanaya haddii ilaahayna bisha saddexeed waxaan wadaba shalaytaan ka soo qoray inaan kaahin inuu wasiirkaas inuu sad warqadii qoro bisha afarteeda la isku imanaya waxaan ka yeelaynaa afarta arrimood oo horyaala maxay tahay kow waa difaaca qaranka laba waxa weeye sakiuru tageena nabadgelyadeena saddex waxa weeye doorashadeena in meel aan xaqiiqa iska taagno afar waxa weeye MAU da inaan iska taagnaan doono insha Allahu ta'ala walaal halkaa dowladdu ma jirto Soomaaliya ma jirto waxay ka maqantay on inagaa shaqaynayna wax dowlad la yiraah ma jirto inagaa dowladda inagaa wixii sharci yahay inagaa nabad keenay inaga doorasho keenay waxa weeye ilaahay madaxda inoo gaajiyay madaxda inaga xumaatay insha Allahu ta'ala ilaahay madax barakeysan inoo xiyo ilaahay buu isticmaalay inaga yaro isticmaalayna ma inoo hadda inuu kitaabka ilaahay iyo sunnaha rasuulka qaadana qabiyaad inaga tagi mayse kama qaadana kama qaadana kitaabka ilaahay ma qaadana sunnaha rasuulka ma qaadana calaahu salaam kaasay noo balana kaasay noo balana walaalayaal waxaan leenahay haniyo jabina waynu ka adkaanayna cadowgeena fircoon baynu jabinay maxamed siyaad barabicinta ka xoog weydaa macab axmed karaas bay naga adkaanay axmed karaas aynaga ma adkaan kara ma fadhiya inaga adkaan kara ma kala digalga inaga adkaan kara waa hadda ceebeeda jili baa ku filan jiray ha jili ah jili buuraa ku filan jiray hadda qabyaalka ma soo raaxay walaal yaa waa arin yaa yaa waxa weeye